Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqo dambo wacan oo wanaagsan. Maanta waxaynu ka doodi doonaa halkii toddobaadkii u dambeeyay aynoogu joogtay ama aynu ku istaajinay. Haddaynu wax iska xasuusino bal waxaynu ku soo jirnay habka ay uga soo transport garoon wax u soo galaan ama wax uga baxaan selling brain-keenu joognay. Saddexdii habeed waaweynid annagii soo dhamaynay habkii mataqaanaa la odhanayay passive, annagii qaybtii active soo galnay. Active annagii laba kala saaraynay secondary iyo primary iyo secondary ahayd. Primary annagii mataqaanaa soo dhamaynay aynu isku ogeyn toddobaadka dambe inuu bilaabin doono secondary transport. Primary kulli waan soo tilmaanay ku noqon mayno waxaynu kasoo bilaabi doonaa ama aynu ka socon doonaa secondary transport. Haddaba secondary transport muxuu yahay ama muxuu noqonayaa? Haddaynu cashirkeena u guda galno wuxuu noqonayaa baa la yidhi secondary active transport. Horta waa active transport. Active transport hadday tahay laba shay baa nagu soo dhacayay. Maxay nagu soo dhacayay? Inay tahay from low to high lana isticmaalayo energy. Haddaba kan wuxuu yahay muu kaga duwan yahay kii hore active-kiisa passive-kii mataqaan primary-giisa ahaa muxuu noqonayaa kan? Transport substance from low to high concentration. Intaan isla garano waa calaamada active uu leeyahay. Sidoo kale horta habkan secondary active transport waxaa loo yaqaanaa baa lagu yiri sodium transport. Waa habkii sodium transport garoobeysa ma sodium soo galaysa ma uga baxaysa. Markaynu joognay primary annagii qayb yar oo mataqaanaa note baynu bixinay annagii soo qaadanay sonay inaan qaybta ugu muhiimka markasta xasuusnaano waxaa dhacaya ugu horeynta primary transport ama mataqaanaa primary active transport ilaa uu dhaco ma dhacayo habkan loo yaqaano secondary transport ama secondary active transport. Marka uu dhaco primary iyo secondary ka daba dhacaya. Haddaba markii hore waxaa dhacaysay waan garanaynay kulley 3 sodium iyo wax isdhaafay mataqaanaa iyo 2 potassium soma. Haddaba habkan waxa la odhanayaa habka sodium to mataqaanaa 3 sodium ay markaas mataqaanaa ay gudaha salka uga soo galayso ama uga baxayso. Annagii markii soo tilmaaminay dawliba ku tilmaaminay meesha hadday active transport tahay waxay keenaysaa from high to low. Waxaa loo yaqaanaa haddaba la yidhi secondary active transport kan sodium transport baa loo yaqaanaa magaciida kale. Sodium transport dad maqasho wayna kugu soo dhacdaa secondary active transport. Haddaba waxaa lagu yiri marka ay sodium potassium ATPase continuous pumping marka ay si toos ah u socdaan ama ay pumpis garoobayaan 3 sodium ion baa ka imanaysa gudaha tagaysana mataqaanaa dibadda tagaysa. Halka ay mataqaanaa excess accumulation halka ay ku badan tahay lagu yiri mataqaanaa sodium to ama ay mataqaanaa laga helo gradient outside of the cell. Dibadda salka halka laga helo mataqaanaa sodium ay ku badan tahay annagii sheegin in sodium to gudaha dibadda salka ku badan tahay soo tilmaami jirnay 140 ku soo tilmaami jirnay. Marka halka slide-ka maxaynu ka faa'iideysanay loo yaqaano secondary active transport magaciisa labaad sodium transport oo sidoo kale mataqaanaa 3 sodium ka imanayaan ay ka imanayaan dibadda tagayaan gudaha ka imanayaan tagayaan dibadda sababtoo ah meesha joogna ahaydba active oo ahayd from high to low from low to high. Haddana ka socono noo socdaa this tendency sodium iyo the cell down. Haddaba waxaa lagu yiri habkan yar ee mataqaanaa process-kan ay sodium to gudaha ku soo galayso waxa loo yaqaan diffusion energy soo diffuse garoobeysa ama soo galaysa lagu yiri. Habkii salka u soo galaysa tendency waxay muhiimad u tahay soo galitaanka salka ayaa loo yaqaanaa sodium to soo galaysa diffusional energy baa la odhanayaa. In this transport haddaba transport-kani marka ay sodium to sodium transport ay ka imanayso mataqaanaa dibadda ka imanayso tagaysana gudaha substance kala ayaa iska soo raaci kara lagu transport either iska soo raaci karaan baa lagu substance oo substance loo baahan yahay oo kale way soo raaci karaan water oo kale way soo raacaan oo looga baahan yahay gudaha ay dhici kartaa ama marka ay sodium to soo galayso albaabadii la furo
mataqaanaa marka sodium channelkii la furay albaabadii channelkii kasoo gelisa sodium it may be ay kasoo mataqaanaa dhaafaan ama ay kasoo mataqaanaa weydaartaan opposite soo noqda sodiumta waxoogaa waxyaabo looga baahan yahay qaybtan dibadda looga baahan yahay ilaa meesha sodium baa soo gasha sodiumta way dhici kartaa baa lagu yiri in wax ka hor yimaadaan ama wax la soo galaan hadda waxay ku xidhan tahay depending on direction transport waxay ku xidhan tahay directionka ama habka uu socdo transport co-transport ama con-transport waxaasoo kale waan arki doonaa kuwaasoo kale ma si mid ay socdaan ma hab kala duwan bay u socdaan ma mid khaas ah transport garoobaya ma laba transport garoobaysa waxaasay ku xidhan tahay adu mataqaanaa marka ay sodiumtu soo galayso sodiumtu markay soo gasho waxa looga baahan yahay mataqaanaa inay potassiumna baxdo soma marka albaab kala furanayda either way soo weydaaran kartaa either way la mid noqon kartaa way la soo gali kartaa ama ay xog soo gali kartaa tusaale ahaan co-transport ama counter-transport ay ku soo gali kartaa dibadda waxay ku xidhan tahay direction transportka ay sodium u transport garoobaysa ku xidhan tahay lagu haddana ka socono secondary active transport can be classified into habkan loo yaqaano secondary active transport oo maynu kusoo tilmaano sodium transport waxaynu kala qaadi doonaa laba hab sodium con-transport or symporter p sodium counter transport or antiporter labadaas qaybood baan kala saari doonaa symporter aynu arki doonaa same direction inuu noqon doono iyo antiporter different direction inuu noqon doono arki doono haddaba but baa lagu yiri saddex yar habaysa inaad iska ogaataa oo mid aad kugu miisa sababtoo ah dhow talin mataqaanaa iyada inaad ogaato laga baahan yahay uniporter symporter iyo antiporter haddaad maqasho only one direction bay mataqaanaa uga soo transport garoobayaan ama hal direction oo isku mid ah ayay wax soo wada galayaan oo inagii soo sheeginay lahayn waxay noqon kartaa sodiumta inay wax soo raacaan ama ay la soo galaan same direction la soo noqdaan symporter ama ay antiporter la soo noqdaan mataqaanaa ay kalba dhinac la soo kala galaan ay noqon kartaa lagu yiri symporterna isagoo maxay noqonaysaa waa transport two or more substances laba iyo wax ka badan ayaa kasoo transport garoobaya salki ama ha isdhaafaan ama ha soo wada baxaan antiporter transport two or more substances opposite direction haddaba symporter maxay kaga duwan tahay symporter kaliya waxay ahayd laba ama hal substance laba iyo wixii ka badan oo substance ayaa mataqaanaa ka soo baxay salkiisa isku mid ah Soomaa tan maxay kaga duwan tahay laba iyo laba iyo wax ka badan ayaa kasoo transport garoobaya waliba kasoo transport garoobaya habaha opposite direction kiyaro maxaa same direction symporter unidirection maxaa only one direction kaliya jiha khaas u socdaa isagu either inuu socdo ECF-ka ama either inuu socdo ICF oo socdo labada hab may noqonaysaa haddaba secondary active transport baynu kala saarnay maxaynu kala saarnay A iyo B noo kala ahaa sodium co-transport iyo sodium counter transport or antiporter haddaba let's see one by one baynu arki doonaa lambar A baynu soo qaadan doonaa A maxay ahayd sodium co-transport or symporter haddaba maxay tahay in this type of transport oo qayb ka mid ah transport kala guri both transport subjected to be transport with sodium in the more direction habkan mataqaanaa sodium loo yaqaanay mataqaanaa sodium transport ahaa loo yaqaanay secondary active transport ayaa sodium tan ayaa noqon kartaa lagu yiri mid same direction waxay soo naga hor soo sheegaynay hab isku mid ah inay soo wada mataqaanaa ay galaan iyadoo wadata waxyaabo kala wadata oo ay lahayn either way ka hor iman karaan ama ay way soo raaci karaan habkii imika waxaynu arkaynaa same direction-ka ah ee markaas soo wada galayaan marka ay kala imanayaan ama midka mataqaanaa midna ECF u soconayo midna ICF u soconayo wayna arki doonaa inoo soo dambeeyo counter transport bay noqon doonaa kalaagisa co-transport maxay leeyahay same direction muu socdaa oo markaasay wada galayaan meeshii tusaale ahaan maxaa ka mid ah sodium glucose co-transport sodium iyo glucose waxay soo galaan co-transport sodium iyo amino acids isoleucine lysine valine all of them mataqaanaa amino acids ka mid ah iyo sodiumtu waxay u soo galaan hab co-transport intuu khalina hadhow tiraado dhan con-transport way soo galayaan sodium iyo amino acids
sodiumta iyo galactose waxa loo yaqaano inay waxa usoo galaan co-transport bay usoo galaan. Intaa way inoo ahaataa tusaale co-transport ay usoo galayaan same direction. Okay, isla fahnay. Haddaynu ka soconno B maxaynu noqon doonaa keenii labaad ee sodium counter transport or antiporter inoo aha. Sodium tani substance is subjected to be transport more in opposite direction. Waxyaabo fara badan oo 2 ama 3 wax iska noqon kara lagu yiri ayagu soo kala gaadiday opposite direction. Midna ECF ku tagaya midna ICF ku ka soo baxayaaba. Mid ECF ku tagaya oo dibadda soo baxaya midna ICF ka ayuu ka soo baxaya oo ku tagaya ECF ki ay wax kale ka soo galayeen wax kale ka imanayeen isaguna soo baxaya. Waa counter transport waa laba wax ama in ka badan oo transport garoobaya opposite direction. Midna uu hore u socdo midna uu ku taqaanay soo galay oo soo baxay mid hore salki u galayo midna uu dib uga soo baxayo salki. Okay, example hadda maxaa ka example waxay noogaa sodium hydrogen counter-transport. Sodiumta iyo hydrogen parallel counter-transport markasti waa muhiim inay sodiumta iyo hydrogentu ay u kala baxaan opposite direction oo ma noqon karaan mataqaanaa same direction oo markaas salki la moodo baahnaa la moodo galayaan laguma baahnaday. Okay, tusaalaha labaad sodium iyo calcium counter transport bay iyaguna loogama wada baahno gudaha salka ama dibadda salka mid weyn oo soo waxaan jeedaa isoo sheeg waxa dhici karta in sodium ay ku badato dibadda salka oo gudaha salka la keenay inay potassium ku badato gudaha salka oo dibadda salka la keenay marka maxay soo marayaan hab counter transport in arki doona isagoo sawir si fiican ugu mataqaanaa muuqdo daba note baygan muxuu noo sheegay halkay nagu ogow lagu leeyahay. In secondary active transport is not madacali good secondary active transport can sodium that's transport from high to low but substance transport with there. Habkan mataqaanaa loo yaqaano isoo sheegay secondary active transport madacali good ilaa ay mataqaanaa ka imato from high to low mataqaanaa ay sodium to ka imato madacali good laakiin substance waxa uu soo transport garoobaya dhanka sodium markasti maxay hogaaminaysaa muhiimada sodium to socota loo baahan sodium haday socoto wax kasta mataqaanaa way dhacaysaa lagu dhamaa way soconaysaa sodium to vehicle bay u tahay lagu dhamaa gaari bay u tahay ama xamuul ama wax qaadaya u tahay oo markasti mataqaanaa channelka furaysa markuu channelka furmo sodium ta ama antiporter wax ku noqon doonaan ama symporter wax ku noqon doonaan ama wax symporter oo mataqaanaa same bay kula gali doonaan ama wax mataqaanaa antiporter oo opposite direction bay kula noqon doonaan markasta leeysa maxaa most iyo muhiim in la helo mataqaanaa sodium ta in la helo muhiim mar hadii sodium ta la helo vehicle ka meesha imanayo iyada sodium ta vehicle noqonayso wax furayso. Okay, haddana ka socono look like waxaynu ka soo sheekeynaa waa kan co-transport iyo counter transport inaan ku khalkhalina sawirka ugu horeeya wuxuu noqonayaa co-transport waxaan ku soo sheegnay same portion oo isku mid ah same direction wanagu soo tilmaamayna sodium iyo glucose wadarkiisii ma filayaa waxa ku qoran secondary iyo primary ba ku qoran saan ku khalkhalin secondary gaas ay naga meekayna khusayso ma secondary ga hadayna wax ka tilaawno isaga primary ga waxbaan ka tilaamin doona gooni balse inaad secondary ga garato weeyaan secondary ga markaad garato secondary ga maxay ka sheekeynaysaa inaad isweydiiso weyn secondary waxaynu joognaa co-transport oo qeyb sare hadda sharxaya imika sawirka sare labada diagram ka hoose ma ka sare hadda digtii qadka raacasanka secondary ku qorantay halkaas maxaynu soo sheegnay inay co-transport ka ahayd same direction soma hadaba same direction ki maxaa sameynaya sodium iyo glucose oo naga tusaale kamid ah u soo qaadanay co-transport ee soronay waxa soo galayaan same direction sodium and glucose ka wada aragtaa ma filaya haddana habka herbal ku sagana ku darno wax ka sii tilmaano primary ga wuxuu noqonayaa isagu mataqaanaa habka ay sodium tan 3 sodium tan ay ugu soo baxaysay
2 potassium cellka uu soo galay sida waxayna khuseeya markaa bilislays maxayna khuseeya secondary-gana khuseeya sawirka hoose u imo sawirka hoose qaybtiisa secondary-ga haddaynu imano waxaynu ka tilmaami doonaa counter transport ku noqonaya oo waa kii antiporterka ahaa ee ku kala yimanayeen different directions ama opposite directions marka ay wataa tusaalihii fiicnaan soo qaadanay sodium iyo mataqaanaa calcium sodiumta waxaa looga baahan yahay mataqaanaa gudihiisa halka looga baahan yahay potassiumtana dibadiisa halka looga baahan yahay marka maxay noqonayaan counter transport bay noqonayaan ama antiporter bay noqon doonaan haddaynu hore uga soconno haddaba waxaynu soo qaadanay transport across the cell membrane saddexdii qayboodiisa weliba qaybta u dambaysa physical transport ama buris waynu qaadan doonaa imaan dhigan taas labada qaybood dhigan hadda maxay tahay waa passive transport iyo active transport laba qodob aad iyo aad ugu muhiimsan kulli wax qofku markuu caafimaad baranayo must inuu barto waliba ay ugu badan tahay physiology-ga xaabadana lagu dhigto haddaynu mataqaanaa soo samari garayno ama mataqaanaa soo khulaasayno muxuu noqon doonaa mataqaanaa transportkan mataqaan labada transport active iyo mataqaanaa passive kan active kan haddaynu soo khulaasa garayno waa transport from high to low kana muxuu ahaa waa low to high kana waa from high to low intaad waxaa kula taweyn taybiskiisa halkaa b baa ka maqan filaya taybiskiisa waxaa diffusion iyo osmosis tanna taybiskiisa waxaa primary iyo secondary waxaa haddaba diffusionka kasii kala baxaya facilitated diffusion oo facilitating diffusion simple iyo facilitator simple waa kii facilitator waa kii kala baxay ee carrier iyo channel aha oo looma baahnayn wax energy loo baahnayn mataqaanaa markii la joogay passive-ka oo from high to low bay head baday tan kale haddaan usoo noqono active-kana waa wax ka imanaya mataqaanaa low to high meelay ku yaryahay meeluu ku badan yahay tagan taybiskiisuna waa primary iyo secondary primary-gu uma baahna wax mataqaanaa energy 3 pumps baa haysanaya lagu 3 pumps kale wada xawsataa ma filaya idan xusno kulli ashirka ku noqoto soo eegto mataqaanaa secondary-guna waxa haystaa baa lagu AT base secondary-gu baa lagu isagu waxa haystaa mataqaanaa AT base baa haystaa baa lagu markasta ka muuqata wada arkaysa bas laakiin secondary transport baa lagu oo kor wuxuu ka dhacaa after primary ka qodobkiina sheegina hadda talookaas secondary active transport ka isagu horta waxa most ama important markasta aad soo marto primary transport marka waa inaad heshaa secondary active transport inaad heshaa okay haddana ka socono sawirkana mataqaanaa si roof fiican isna inagu qeexi doona primary VC active transport waa khulaasadii inagu jira halka habkan primary-ga waxaynu yaraagno primary-ga maxaynu lahayn primary-ga maxaynu lahayn mataqaanaa waxaanu lagu baahan lahayn inay ATP soo saasaan filayno sawirkeena inuu muujinay secondary active transport kan haddaba muxuu inoo sheegayaa secondary active transport kan wuxuu inoo sheegayaa inay wakaas oo soo galayaan wax importer oo soo galayaan halkana primary-ga waxaad ku aragtaa filayaa mataqaanaa antiporter oo hal direction oo kaasa ayaan jeeda antiporter same direction oo mataqaanaa ka kala imanaya hal jiho oo ka kala imanayso laba jiho kana waa laba jiho oo ka kala imanayo oo laba jiho toos u socdo kana waa laba jiho oo kala socdo laba kala jiho oo kala socdo okay haddaynu ka socono that's end aad baad u mahadsantahay kuley si fiican u daawatay insha Allah waxaan rajeynayaa inaad faa'iido wacan gaadho aad baad iyo salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh